حول ولا قوه الا بالله العريس دانك لها بس قاعد كلام ياش بين واسين ريارهن انت نيمانك ادونك جوغا كنولي اي different planets يا ادونك ميل ان هورب humanity u gaadin ay higsanayaan idinku xoogiin iyo dhan guskiina la soo geeyay gusku xoog leeyaal afku xoog leeyaal labada midna xoog runa kuma haysaan waayo afkana wali waxa qorteen iyo waxa tiraahdeen oo adduunku ka faa'iideystay oo la soo xigto oo wax laga faa'iideey lama arag halkana waxba kuma haysaan oo kuwi horeba waa qatan yihiin oo idinkuna waad ogtihiin dumarka Soomaaliyeedna way ogyihiin war maxaa raadisaan ma dhargayaal لا حول ولا قوة مدركيال فارس لا يابا واروحون لك على هذا وارتي هروقة لا حول ولا قوة إلا بلغان عريس دانك لها بس كاقعد كلام ياش بين واسين وريارهن انت نيمانك أدونك جوغا كنولي أي different planets يا أدونك ميلا أن هرب humanity u gaadin ay higsanayaan idinku xoogiin iyo dhan guskiina la soo geeyay gusku xoog leeyaal afku xoog leeyaal labada midna xoog runa kuma haysaan waayo afkana wali waxa qorteen iyo waxa tiraahdeen oo adduunku ka faa'iideystay oo la soo xigto oo wax laga faa'iideey lama arag halkana waxba kuma haysaan oo kuwi horeba waa qatan yihiin oo idinkuna waad ogtihiin dumarka Soomaaliyeedna way ogyihiin war maxaa raadisaan ma dhargayaal لا حول ولا قوة مدركيال فارس لا يابا واروحون لك على هذا وارتي هروقة لا حول ولا قوة إلا بلغان عريس دانك لها بس كاقعد كلام ياش بين واسين وريارهن انت نيمانك أدونك جوغا كنولي أي different planets يا أدونك ميلا أن هرب humanity u gaadin ay higsanayaan idinku xoogiin iyo dhan guskiina la soo geeyay gusku xoog leeyaal afku xoog leeyaal labada midna xoog runa kuma haysaan waayo afkana wali waxa qorteen iyo waxa tiraahdeen oo adduunku ka faa'iideystay oo la soo xigto oo wax laga faa'iideey lama arag halkana waxba kuma haysaan oo kuwi horeba waa qatan yihiin oo idinkuna waad ogtihiin dumarka Soomaaliyeedna way ogyihiin war maxaa raadisaan ma dhargayaal لا حول ولا قوة مدركيال فارس لا يابا واروحون لك على هذا وارتي هروقة